dowladda qatar ayaa bilaabaysa dhismaha dekad hoobiyo ee gobolka mudugga soomaaliya wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo dekadaha ee dowladda qatar jais bin useyd axmed ayaa shaaca ka qaaday in dhowaan dowladdiisu ay bilaabayso mashruuca dhismaha dekadda hoobiyo wasiirka wasaaradda qorsheynta ee dowladda qatar ayaa waxa uu mashruucani ka hor sheegay kulan gaar oo ay wada qaateen ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka soomaaliya mudane xasan cali qeere oo booqasho rasmiya ku jooga dowladda qatar wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha soomaaliya jamaal maxamed xasan ayaa warbaahinta la wadaagay faahfaahinta dheeri ee ka soo baxay kulanka ay wada qaateen wasiir ka socda dowladda qatar iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka soomaaliya kulan gaara la yeeshay wasiirka gaadiidka isgaarsiinta iyo dekadaha ee waddanka qatar haleekoodan waxaa ka mid ah horumarinta mashruuc hore loo ballanqaaday iyo bilaabidda dardargelinta mashruucii lagu dhisaayay dekadda hoobiyo looga dhisaayay mashruucaas waa mashruuc ay ballan qaadeen ay tageen soo arkeen soo fiiriyeen maadaama maalin hore ay dhowr bilood ka hor tageen ra-iisul wuxuu ku adkeeyey kana codsaday in mashruucii la bilaabsado ugu dhaqsaabado mashruuca hadda ayaa bilowgiisa mashruucaas bilaabanaya oo feasibility study iyo shaqooyinka la rabay iyo wixii oo dhan la howlgalaya marka mashruucaas waxaa mid si gaara ra-iisul wasaaruhu ugu adkeeyey wasiirka uu la kulmay wasiirkuna ballanqaad shaqsiyan oo ka sameeyey arrintaas oo ballanqaaday inuu maanta dabagala hadda laga bilaabo mashruucaas sidii loo hirgelin lahaa loo fulin lahaa looga mara dhalin lahaa laga wada shaqaynaa marka runtii waxay ahayd shir gaara oo ka baxsan shirarkii aan lahayn ra-iisul wasaaraha waddankan iyo wasiirada kale lahayn waxay tusaysaa ahmiyadda ay leedahay mashruucaasi leeyahay sida dowladda soomaaliya ballanqaadka dhexdhigi madaxweynaha iyo booqashooyinkii kala duwanaa lagu tegay iyo ballanqaadyada la sameeyey ra-iisul wasaaruhu in laga mara dhaliyo inuu rabo inuu ku adkeeyo wasiirka in arrintaas ay tahay arrin siireysa oo dowladda soomaaliyana siireysu qaadanaysa madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa bishii koowaad ee sanadkan dhagaxa dhigay dhismaha dekadda hoobiyo